sidee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u arkaan dastuurka qabiyo qoraalka ee Soomaaliyeed oo iminka aan la dhameystirin? Waxaa warbixin arintaas ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdul Qaadir Umar Cabdulla Fiidka. Bulshada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan dastuurka qabiyo qoraalka ah oo in muddo ku jira kumeel gaarka? Dastuurkan waxaan u arkaa inuu dhammaan la yahay. Dastuurku hadduu dhammaado, sharcigu wuxuu noqonayaa legal, aan laga lehlexan karin. Maalinta caqligii ilnaa ilaa maanta waxaan maqlayaa dastuurka Soomaaliyeed waa qabyo. Dastuurka war diidinyii ba in la dhammaatira. Waay, laakiin agaba ma baahna. Wuxuu la dhammaan la yahay. Wasiirka dastuurka meesha ka baxay. Lacagta lagu cunayaa meesha ka baxay. Marka aan dhammaystirayna dastuurkan inuu u horseedayo nabad iyo dib u heshiisiin. Dadku u xil saareen hadda aniga 199 dadka hadda dastuur gacanta ku haya. Waxaan aaminsanahay inaysan aqoon fiican aysan u lahayn. Weli ma arkin intaan aniga magaalada jooga wax ku bartay u noolahay. Weli dastuur Soomaaliyeed meel lagu bandhigayo leeyahay aragtida ka dhigo ama saan waay weli ma arkin. Sababtan hadda waa wixii ilaa tanka 12 sano ee ka badan inay qaadatan waa laga yaabaa uu dib u dhigay ayaa ka mid tahay in 5 qof ilaa 6 la waco hool yar loo waco layiraahdo dastuur Soomaaliyeed lagu soo bandhiga caqlina ma noqonayso. Waxay ahayd dastuurkani waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xana ha ku harto galabta waa loo dhan yahay. Shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka iyadoo wasaaraddu si awood maroogsi ah ku abaabushay shirkaas. Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh dastuureed ilaa iyo 4 dastuur ayaynu qaadanay tan iyo markii aynu xurriyadda helnay. Hay-loodin waxaa kaloo jiray 2 axdi, mid waa kii cartay ee 2000, midana waa axdigii federaalka ee 2004. Dastuurkii ugu horreeyay Soomaaliya waxay qaadatay 1906, waxaa xigay kii 1907, midana waa dastuurkii 1909 la diyaariyay iyo kan aynu hadda haysano. Kani waa dastuurka qabiyo qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 8 sano ka hor, 1 Agoosto sanadii 2012 ayaa si kumeel gaar ah loo ansixiyay. Xukuumadda federaalka waxa ay ka dhawaajisay inay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda ee madaxweynaha, waxaan dib ula qaadayaa in ay naga socon tahay in la dhammaystiro dastuurka. Adeer dowladdu ilaa maalintii la dhisay hadda inta ka dhexlay waa dhammaystiraynaa bay leedahay. Tii Xasan Sheekh baa lahayd waa dhammaystiraynaa. Wax la dhammaystiraana mahayn. Marka annaguna ilaa aan wax aragno waa qalqabanhayaa, waa ka soo daalay, waa la qabanhayaa, nama deeqdo. Waxaan in Soomaaliya wax aragtay sugeysay oo dastuurkii la dhammaystiro. Sidee loo dhammaystiri karaa dastuur loo wada dhan yahay? Waqti intee le-eg ayuu soo qaadan karaa dhammaystirka dastuurka qabiyo qoraalka ah ee Soomaaliya? Dastuurka haddii afti la geliyo dadweyne, si degdeg ayuu ku dhammaystiri lahaa qof kastana aragtideeda soo ururiya. Dastuurkan hadda annaga aan dabada ka wadno waxaa waa wax ku dhammaan kara 4 bilood 5 bilood. Haddii marka hore aasaaska hore laga soo bilaabo sharciyaqaana laysu keeno qol lagu xiro inta milyan oo ku baxday ay xamar dhexdooda dhex fariistaan oo gobollada la isaga keeni lahaa waa dhammaan lahayn. Waxaan waxa waa haddaan mashruuc ka dhigano oo maxaa tirada maan arrina ku darsan u socone. Dastuurkii 6 kii la qaatay 3 bilood baa lagu dhammaystay. Dadku dadkii miyuu lahay, dalku dalkii miyuu lahay, diintu diintii miyay lahay. Muxuu 12 sano u socdaa kara kaana 3 bilood loo qoro. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.